kuna waan daawada meel walba oo joogtaan waxaad ku soo dhawaataa janaalada ilaaska xogaha iyo sidoo kale tusmada filmada hadaanu kala labadan janaal waxaan ku soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyay ee maanta laga xariiqay arrimaha Bollywoodka kuwaas oo la xiriiray xanta jilayaasha filmada soo baxa filmada tiyaatarka saaran goosgoosada heesaha filmada laga soo saaray iyo waxyaabaha kale ee sidana xisweelayeen oo la wadaagay kartiin daawadaashina ku taxan barta tusmada iyo sidoo kale barta kale ilaaska xogaha meel walba oo joogtaan maalin wanaagsan hadda warbixintan waxaan ku bilaabi doonaa jilaaga sharuuqan ayaa markan waxa uu su'aalo kaga jawaabay taageerayaashiisa qaybta twitterka asagoo sidoo kale wax badan lagu weydiiyey su'aalooyin la xiriira filimadiisa iyo waxyaabaha kale oo xiiseeyo wuxuu sidoo kale jilaagan uu ka hadlay in markan wadniisa ay u garaacmayaan xiddiga Lionel Messi sababahaas ayaan isla eegi doonaa sharuuqan ayaa markan wuxuu yahay mid isha ku haya kulanka ugu dambeeya ee FIFA kaas oo markan bilaaban doono waxaan soo kulayaa mid markan ka falceliyay arrimaha la xiriira su'aalaha muddo 15 daqiiqo oo ay ilaa hal saac oo ay weydiinayeen taageerayaashiisa qaybta Twitterka waxaan jilaagan u sheegay in wanniis ay u garaacmayaan Lionel Messi hasaato uu sheegay in Faransa heysato garabka Kylian Mbappe waxaan sheegay inay taa wax lagu farxo in kulankaas finaalka la daawado hita wuxuu ka hadlay filimkii soo socda Bataan kaas oo sidoo kale baatoon dhaxda kaga jira wuxuu sidoo kale ka hadlay heesta kale Besharam Nang wuxuu sidoo kale u sheegay in markaan uu aad ugu mashquul inuu su'aalahaas uu ka jawaabo asoo sidoo kale u sheegay in markaan uu rabo in uu filimkaasi arrimahaas uu ka gaabsado sidoo kale jilaagan ayaa wuxuu markaan uu amaan ugu qabeeyay caruurtiisa wuxuu sheegay in Allaah ay yiraahdeen inuu yahay aba u fiican oo yaqaaniin soo kale waxa uu ka hadlay jilaaga kale ee ka wada soo muuqan doona filmka Bataan ee John Abraham kaas oo sheegay in jilaagan markaan uu baray qaabka mootada loo wado wuxuu sheegay in qaabka mootada loo wado ahayd qaab fiican iyo sidoo kale uu jiray in traffic adag uu ka jiray gudaha sidoo kale waxaan ka walisanaa uu sheegay qaabka uu jilaagan ay bari karo mootada ayuu ka hadlay jilaaga sharuuqan John Abraham ayaa wuxuu sheegay inuu yahay mid aad u fiican soo kalena dabeecad ahaan wanaagsan xilliga uu ugu jiray uu sheegay duubista muuqaalada action-ka ay wuxuu sheegay inuu iga taxadaray sidoo kale uu sarreen inaan dhibaatooyin soo gaarto wuxuu sheegay waxaan aqaanaa uu sheegay muddo dheer soo kalena uu aad baan u jeclahay shir shaqeyntiisa sharuuqan soo kale wuxuu arrintaas kaga jawaabay xilli su'aal lagu weydiiyey jilaaga John Abraham sharuuqan ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay heesta xigta ee filmkiisa kasoo bixi doonto wuxuuna sheegay heesta xigta ee filmkaasi ay tahay in Arijit Singh uu ku luqeyn doono Arijit Singh ayaa wuxuu sheegay inuu yahay bluur ee heestan Hindiya sidoo kale uu sheegay in heesta soo xigta asagu uu qaadi doono wuxuu sidoo kale jilaagan uu siyaasadeysan waxa uu kaga hadlay su'aalaha la xiriira in uu filmada markuu daawanayo uu isticmaalo popcornka ama daangada sidoo kale uu sheegay in uu arrimaha cunooyinka uu jecel yahay xilliga iyo waxyaabaha uu cabo xilliga uu filmada ka daawanayo qaybaha multiplexka sidoo kale jilaagan ayaa waxa lagu weydiiyey filmada Hollywoodka kuwaas oo jeclaan lahaa inuu mar kale mar saddexaad uu daawado wuxuuna ka hadlay filmo dhowr ah kuwaas oo kamid ah Shawshank Redemption, Mad Mad World iyo sidoo kale film kale Mission Impossible iyo film kale Scent of a Woman sharuuqan ayaa sidoo kale waxa uu ammaan ugu qabeeyey jilaaga kasoo muuqda filmka RRR ee Ram Charan wuxuu sheegay in Ram Charan uu yahay saaxiib hore sidoo kalena uu yahay in caruurtiisa aad u jecel yihiin wuxuuna sidoo kale ka hadlay Atli ahaana wuxuu sheegay inuu yahay mid directorka filmkiisa jawaan jilaagan sidoo kale wuxuu ka hadlay jilaaga kale ee sameeyay filmka Kajab Chapter 2 kaas oo super hit ka noqday isla waxa uu sheegay in yash uu yahay mid wow ku soo koobay am jilaaweyn wuxuuna sidoo kale sheegay inuu jeclaan lahaa inuu la shaqeeyo Rajni Kanti waxaana sidoo kale sheegay in ay sharaf u tahay in uu la shaqeeyo jilaag ugu weyn ee Teleguga waxaana sheegay inuu yahay jilaag ugu weyn ee heesto daawadayaasha ugu shaqeeya qaybta Teleguga waa hagaag daawad dhinaca kale waxaan eega doonaa jilaaga Allu Arjun filmkiisa Bushba ayaa markan wuxuu dhameystay muddo hal sano kaasoo hal sano ka hor tiyaatar la saaray filmkan ayaa sidoo kale wuxuu noqday mid blockbuster asagoo markan uu yahay mid mar kale dib loo manaacsada akshamadiisa hadalada iyo waxyaabaha kale qiimaha leh ee filmkan uu ku saabsanaa Allu Arjun iyo sidoo kale rasmikan madana filmka Bushba The Race ayaa wuxuu yahay mid markan dhameystay muddo hal sano kaasoo sidoo kale tiyaatar la saaray asagoo markan u dabaaldegay muddo hal sano kaas oo tiyaatarada la saaray wax walba ku saabsan filmka ay wuxuu yahay mid internetka ka dhigay markaan mid gelgelay waxaana sidoo kale taageerayaasha filmkan ay yihiin kuwa markaan aad kaga helay filmkan waxay sidoo kale u dabaaldegeen guusha filmkaasi asoo sidoo kale director filmkaasi Sukumaran uu sheegay hunusan sugil ayaa qaybta labaad ee filmkaas Bushba 2 in tiyaatar lagu soo fasaxo filmkaas ayaa soo saaray waxaa ka ahayn Mathri Movie Makris
فيلم كاس هاي وحوي مد مركان العقف عن السوق الكين قيبها تياتر ذا انترنت كاي مركان وحوي مد قد قلاي فيلم كبشبة وحان السوق الايه مد مركان داوداش فيلم كاس ايه مد دبو من العسانة هذا لذا فيلم كاس كجري هيساها ايه سيدوك لنا وحياباها كلاي فيلم كاس وكو معا ايه سيدوك لأيه وسمعين هاشتاج وحياباها لذا سبتدي أي واحد من كان تجريال بدن إن أي قيب سوشيال ميديا سكو ورستن سوكل إن أي كيف العلين فيلم كاسي وحس سوكل غاركو ذكاء لأن هسا فيلم كاسي كجرت وحن شجن إن هسا فيلم كاس بوش بعيهن هو مركان فيلم كا بلوك بصر كريجة سوكل وحن شجن إن سوكل فيلم كان أو بلوك بصر كنقد قيبات يا ترى ذا متكل أي واحد سوكل إن سنة كان هسا وفي عن أيهن هسا شريف علي كاس وقالوا أرجوني سوكر شو مكان منانا كاسم مغدن سوكر متكر أي واحد سوكر إن وها فيلم شدن وحس سوكر وشيء إنه فيلم كان جعل بدن وسي سوكر عاد وقال هسا شريف علي كاس وأرش مكان منانا يسوكر أنا قالوا أرجوني كاسم مغدن سوكر متكر أي واحد سوكر وو أي سوكر أصحابته وحدب من العسنة وشجع حسها قروح بدن فيلم كابوش باكوجرتو كاس أستو كله وشجع فيلم كانوا نقدم هذا السنة جرسدي وحوشجع فيلم كان مركل قدامنا سو كله وكهله دورك فيلم كاس أستو كله شجع نو رجسنا عريضة وين كاس عريضة أكملها فلور نهيه فاير هومة كاس أول جدو إنه سنهن سيد إنه خف أتجلع سن وبحو كلا ساو يهي مت وكرت بدن سيد دبكو كله رش مكان مننا عيسو كليز نفتي كده وحين إنستغرام كعيسو لك تستوري كده مدة هالسنة أو جست فيلم كاسي فيلم كاس بيش باي أمر كان وحوا هذا لينتي سعيسو كل دوبستي سعطو قيبتي سلباد درول كاس هو جامي كين رش مكان مننا عيسو كل جاي كلا الأرجن فيلم كان عيسو كل داركتر وحاكها سكمران فيلم كان أيا وحيا من مركان سامينتي سوتو إيجو سوكا ورول بوكسو بحانا ويا بقو قهر الوخورة وركا أسكو سوكا الفيلم كان ويا متحيسي سلي فيلم كان أيا وحالو وضا إن لابدو كون شاني لباتنك عام لابدو كون أفر لباتنك متكود إن فيلم كان سيلا داودو أسكو سوكا الشقدي سلربين لسو قب قبي سنسو سعطا إن لابدو كون سيدحيو لباتنك waaga daawada ugu dambeeyay waxaan eegdayna filimada tiyaatarada saaran filmka Avatar iyo sidoo kale maanta salbaad lacag oo keenay filmka Real Hollywood ee Avatar The Way of Water ayaa maalin labaad wuxuu u keenay lacag adag asoo keenay filmkaas 40 crore taasoo filmkaas ka dhigay inta aanu wax kor kaca u sameeyin asaato oo lacagii maalintii kood ku furmay oo keenay filmkan ayaa asaato wuxuu hoos dhac ka sameeyay qaybaha nizaami Andra iyo Kerala kaas oo sidoo kale filmkan oo ka keenay lacag u dhaxeysa سدح دبع كونتون كرور تاسو أسلوك على لباس من الفيلم كأوها مد كرفعنا مكلاك صوت تقوم مغالوين كأو حقوفعنا منباي يسوك على قيبت وقويق هنديا نزامي أندرا أي وحو نقضي فيلم كان مد مالي تسكوات لعاقة في عان كسمية وحو سلوك الفيلم كاس أوكاين إلا سدد كرور كاس أسلوك على لباس مالنا كريه سالي طبان كرور فيلم كان أي هوليوود كوحو يا فيلم كمع قارسة شان دبع كونتون كرور مغالوين كاس qaybta hindiya film kan wuxuu u noqday mid lacag weyn ka sameeya asoo soo kala korka sameeya sunu ka istay 10 crore jimcadiisa asaata filmka ayaa markan wuxuu yahay mid 20 crore sabtiisa ahaan ka keenay soo korka sameeya 500 kiiba qaybaha Mumbai ga kaas sidoo kale uu korka kala sameeyay oo 300 kiiba maalintii labaad filmka ayaa wuxuu ku leeyahay nizaami andra asaata lacagaas ay wuxuu mid degan labada maalin ee film kan oo tiyaatarada saaran yahay lacagiisa waxa marna 80 koror taas oo film kaasi lagu wado isbuucii uu gaaray ilaa lacag gaaraysa 125 koror asoo film kaasi McLaughlin uu kulli nidaam aan daraaya film kaasi dhibaatooyin wax isu u keenay kirin hada film ka ayaa maalintii kuwa jimcada waxa uu keenay 40 koror film ka ayaa sidoo kale shalay sabdeen waxa uu keenay 40.5 koror sidoo guud waa 80.5 koror soo kale waxaan eegi doonaa film ka Kirkas kaas oo hoggaamiye ka yiraahdo Firsin ayaa wuxuu yimid tiyaatarada saaradon jimcadan waxaan isla eegi doonaa film ka sidoo uu hordhac loo qaatay tikradiisa film kan ayaa waxa la sheegay soo hoos ku furmay asoo shalay tolo sabdiya film kaasi la furay inta ka dhada la iibsado film kan makalo fiiriya ayaa wuxuu u noqonaya filmadii kala hor oo director ka ahaa Aroh Sheth filmadiisa sa gool malageen ee filmadiisa kale ay waxay ahaayeen kuwa ala bukulita in ay sida hordhaca tikad iibsada shidiisa qaybaha ee multiple kiska makalo fiiriyo فيلم كان عيال لوجن وعذرده وكره كره تياتر ده هساعتره الشيء تاعي وحوي على با إن في المدرسة أنا قدان هو جولستان وحنا سوق على با في المدرسة كليتان قايبها قادش ظهر دعاء لو يقانو تكرده أي بوكينج أدفانس
waxa daawad inta aan ku soo xirnaa muqaaladeena wararkan maanta aan ku eegno wararka ugu dambeeyay laga xiray qarnama Bollywoodka kuwaas oo asnaan xanta ugu dambeysay ku wixii saale ahayn oo aad la wadaagi karteen daawadashina ku taxanbarta sumada filmada ee soo galbarta kale ee iska xogaa meel walba joogtaan maalin wanaagsan kankiis xigana nabadgelyo.